بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كذي تحرها ينوها إن كبر إن حسابته إن إنه يستعمل لهم حن لهذي يوتيوب كا بروحوي واحد إنه كتشرنا ولي استاتيكس إنه كتشرنا حيث ذا هي روح سوق هذا المحن لهذي مش هني سوسن ثلاثين دسيجين كتشرنا إما كان يستجيب إنه محن لهذي كتشرنا واحد سجى وتحكين دونه ولي بميرين كهديه جات برلاتني واحد نسمعين وين كل تشبيني نمر واحد مرة حيث ذا من قارننا واحد هذا quartiles quartiles مرة وام هاي quartiles واحد measurement that divides the data into equal parts وعبر الداتا ده وكل تشبيه صدق قيبة لأن هو قيبة إسلك بكل تشبيه مرة quartiles صدق بين نقدانه ما حنا نقول يعني محن له ذا يعني quartiles بين نقوم كلام quartiles مرة وام هاي quartiles جودهان وي وجودهان وعبر الداتا ده وكل قيبة ما هاي قيبة وقيبة quartiles كمان خواه محي quartiles واحد داسد أو قيبيان أفقيبه إسلام وحالة هذا they divide quartiles they divide in a given set of data in a given set of data into four equal parts four equal parts mara quartiles ku wax weyn waa cabirro dhaatada u qaybinaya afar qaybood isla en waxaan loo qaataa q1 q2 and q3 ayaa loo qaataa q3 maxay kale marka kuwani q1 waxa la lower quartile baa la yiraahdaa q2 waxa la yiraahdaa up min medium ka la yiraahdaa hore waan soo dhiganay waa second quartile ka quartile waxa la yiraahdaa third quartile weeyaan waa quartile ka saddexaad buu noqonayaa ayuu quartile noqonayaa marka kan lower quartile baa la yiraahdaa kan waxa la yiraahdaa medium ka kan waxa la yiraahdaa maxay upper quartile baa la yiraahdaa quartile ka afraad ma dhaafsada ku dhamaanayso afarta qaybood in maxaanada ay isla ay dhaafsada u qaybinayaan maxaanada quartiles kaas hadaba quartiles kaas in waxa dhaafsada u qaybinayaan afar qaybood isla in marka aan doonayno position ka soo saarno dhaatada markii aan group ka tahay position ka QK waxaan ku heli doonaa n k divided by 4 into m plus 1 what is value yani marka aan meesha u dhacay doonayno in helo position ka QK waxaan ku helnaa maxay k divided by n times m plus 1 is value k waxaan wakolba quartile kanu baana hadii quartile kuwad meesha u dhacay u baana halka 1 baan ku bedelan karaa 1 baan ku bedelan hadii ku quartile kala wad baana halka 1 baan 2 baan ku bedelan karaa 2 baan ku bedelan hadii ku quartile ka saddexaad u baana halka 3 baan ku bedelan karaa 3 baan ku bedelan enna de wada tan barkii weyn oo lagtaa hada wax weyn q1 waa 520 dhaatada wuxuu ka noqonayaa 520 q2 dhaatada wuxuu ka noqonayaa maxay 50% q3 dhaatada wuxuu ka noqonayaa 75% hadaba intaynaan wax kale u gudbin si kalaan u dhigayna dadu salaahan hadaynu haysano dhaatada 1 iyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 7 baynu haysana tusaale ahaan dhaatada san haysana dhaatada midinku waa 4 midinku soo midinku forma midinku waa 4 waxa la runaya ku youtube la runaya hadaw intii midinka dhinaca ka xigtaa midinku waa hadda soo saareen ku midinka dhinaca xiga ayaa midinku soo saareen ku yoon baynu qorna salaaka ku midinka ka sarreeya ayaan soo saarana maxaan lahadayeen midinkooga q3 baynu noqonay marka dhaatada aan soo dhiganay midinku laba qaybood isla ugu qaybin jiray qaybta hoose midinkaygu waa q1 qaybta sare midinkaygu waa maxay q3 baa ku dhacaya en ka saarana maxay quartiles baa jira waxa jira waxa la yiraahdo deciles baa jira they divide iyaguna deciles baa jira iyaguna oo deciles ku xigta midin kuwan dhaatada qaybinaya ee quartiles ka inuu nidi deciles ku maxay dhaana marka ayaguna they divide in a given set of data if in a given set of data into 10 equal parts into 10 equal
but toban qaybood isla bay dhaartadu qaybinaya oo maxaa la qaataa waxa la qaataa d1, d2, d3 and so on ila d9 ba la qaataa oo ardaygu waxa la rabaa inuu isweydiyo d10 me d10 ku dhamaanayay d10 ku dhamaanayay marka d1 ila d2 ayna d1 ila yahay inaan been qaadan een iyaguna maxay dhaartadu waxay qaybinayaan toban qaybood isla markii nu positionka deciles ka u baahanahay positionka dk maxay ku helayna markay dhaasada aan group ka tahay markay group ka tahay halkaan ugu tagi doona insha Allah waxaan ay waa k divided by 10 k waa maxay waa kolba quartile ka u baahantay positionkiis dadka kooda quartile ka waan badan markaan dadka shanada quartile ka shimaad ku beddel kana shimaad ku beddelaysa way hala waxaan u soo baxay marka m plus 1 by u soo baxay that's the general formula for position of deciles in an ordering ee halka waxaan ku aadnay marka laba qaybood quartiles iyo deciles waxa jira iyaguna kuwa la yiraahdo percentiles la yiraahdo jira kuwa la yiraahdo maxay percentiles ba jira percentiles iyaguna maxay they divide baan dhigan oranayaa halkaas aan leekisiin insha Allah they divide the given data into 100 equal parts walaa iyana wax dhaasada u qaybinaya boqol qaybo isla percentages ku dhaasada wax u qaybiya boqol qaybo isla percentages ku it looks like percentage was see the percentage ku dhaasada boqol qaybo isla ku qaybinaya laakiin hal meel bay percentage ku kala baxaya ee laba meel bay percentage ku kala baxayaan percentage isagu boqol u dhaafa boqol uu ka yaraada ashayn ku boqol aanu gaarin tahay boqol ma uu ka yimid markuu boqol dhaafana maxaa naad boqol ku dhaafay laakiin percentile ka soo go'a konistano waa boqol ka qaybood isla ku dhaartay ku jirinay en waxa la dhahay maxay percentiles maxay isaga ku calaamadeena waa b1, b2 ilaa iyo b99 b1 handana waa ka ku dhamaanayo waxa ku dhamaanay en channel formula hisaada loo baahnaa isagana percentile ka maxaan dhahay k en percentile ka and position ka percentile ka k marka in u baahanahay yana maxayna oranayna waxaana k divided by 100 times m plus 1 times m plus 1 isna sasa oranayna marka in position soo baahanahay marka waxa weyn quartile isku maxay dhaartadii waa la qaybinaya mar wax loo kala qaybinaya 4 qaybood isla mar wax loo kala jibinaya 10 qaybood isla mar wax loo kala jibinaya 100 qaybood isla way kala haboon yihiin dhaartada marka sayskaygu yar yahay waa haboon quartiles ka haboon dhaartada marka aad la doonayo loo si dhex galo maxaa nidaamay aad loo loo baarana in say numberkaygu uu fiican yahay waxa wanaagsan maxay percentile way percentile boqol qaybood isla u jijibinay mid kasta oo taabanaya dhaartadii en maxaa nidaamay deciles kuna isna meel dhexe oo uu soo toban qaybood isla u dhaartadii u kala jibinaya marka kolba maxaa nidaamay application kama kala eego kolba ka haboon ayey kolba ka haboon baa la qaadanaya marka xagga nambarka laga eego labadaas nambarka sare waxa ku haboon percentile ka en iyo maxaa nambarka hoosna waxa ku haboon quartiles ka nambarka dhexna waxa ku haboon maxaa dhahday en deciles ka marka dhaasada la doonayo la sii dhex karaan oo loo kala dooriyo haddii la doonayo dhaasada in si guud loo eego afar qaybood loo kala jibiyo iyo haddii la doonayo aad loo sii dhex galo iyo haddii la doonayo toban qaybood loo kala jibiyo way kala haboon yihiin marka waxaan isku dayna marka inaan bal mid kasta gaarkiisa u soo saarno dirayda mid kasta inaan gaarkiisa u soo saarno isku dayna marka waxaan dhaatadii wax kala maaha position space inuu kala jibinayo dhaasada imku waan ku fogaanay imku xagii meeting ayuu kaga fogaan en hadaba bal waxaan eegayna tusaalehayna waxa la yiri find q1 q2 q3 and d5 d21 and b25 waxa way waa rubuca koobaad waa q1 waa lower quartile ka waa medium ka inta aad soo aragtay q2 upper quartile way q3 d5 waa 5 is deciles waa deciles ka shana b25 waxa way waa deciles ka shan iyo labaatan waa percentile ka shan iyo labaatanaad interquartile range kana arki doonaa waa difference between upper quartile and lower quartile isagu waa measure of spread waxaynu cabiray kala duwanaansho dhaartada inuu cabiraya for these numbers tirooyinka soo socda ayn maxaan leedahay eegin okay solution noo soo qaada bilowna shaqada solution aan shaqada iska bilaabanno halka hadaba markaynu eegno dhaartadii marka hore waa in la habeeyo
waxaan raadinayaa waa positions walaal soo miilin kama inaan soo arkin dhaartada meena inay jeen central value imka positions been doorina marka waan dhaartada la habeeyaa maxay noo hada marka arrange the data in order soo kala horeeyay min eegina haye 4 ba u yar baan jecelahay marka inuu soo eegno 4 laba jeer before kino soo noqday 4 iyo 4 waan haysanaa 5 mid jira ha markaas oo 5 kun jira baan jecelahay waa 5 markaasina 6 waa marka 6 waa maxay waa marka 6 maxay lagu xigay 7 mid jiro 7 mid jiro 3 8 ba laakin jira 8 iyo 8 iyo 8 waa 8 iyo 8 iyo 8 ayuu noqonayaa 9 3 9 ba jiraysna waa 9 iyo 9 iyo 9 waa yahay 10 ba jiraysna 10 12 oo horeeyay isaguna jira een 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ربع كوبه هذا سنك سو صارنا marka hore bal waxaan soo saari position ku dhacay bal waxa tirahaa position ka q1 maxay ku helayna position ka q1 waa san qaydada halka keed maxay nuu 1 ban qaadan halkaana wani noogu bedela 1 divided by 4 haye 4 kale waa maxay waa inta qaybooda dhaasada uu kala jibinayo n waa imisa n waa 12 oo aan imi tirayna bal asmahay 1 haye halka waxa noo soo baxay 1 divided by 4 plus 13 4 marka 13 loo qaybiyo waa 4 3 12 toban waa hal waa yahay waa 2 waxa weey 8 waa 2 waa 25 waa 3.25 waa 3.25 halka ay go'aanay ki saddexaad uu dhaafay ki afraad uu muqay marka waa labada dhexdooda ku dhacay marka average ka labadooda wuxuu noogu dhacay marka waa third-ka aan fourth value noogu dhacay ka afraad iyo iyaka wuxuu noogu dhacayeen waa ka saddexaad iyo ka afraad buu ku dhacay marka imika maxaa helay positionkii waxaan helay q1 positionkiisa baan helay oo positionka q1 maxay noo leegay position q1 waa ka minu lagi ka saddexaad iyo ka afraad daba ki saddexaad mi kow laba ki labada waa ka saddex iyo afar markaas u dhacaya marka labadaa dhexdooda ayu dhacaya labada afrijkooda marka kusoo saarayna marka iminka q1 baan soo saarayna marka q1 maxay waa 5 + 6 / 2 waa 11 / 2 waa 5.5 5.5 exactly q1 5.5 waxa way exactly q1 waa 5.5 and 3.25 na waa position kiisi marka maxay soo saarnaa hadana median kiin soo saarayna median ka maxay noqday q2 imada bad ku soo aragtay inta q2 waa median ka wareeday in badan bad soo aragtay marka position kiisa soo saarna position ka q2 maxay noqdaa formula ka 2 baan ku bedelayna waa 2 divided by 4 into m plus 1 waa 2 alif plus 1 haye labadan yar yareeya plus waa 1 divided by 2 haye labadan waa maxay waa 13 isu geey marka waxaan jeedaa 13 laba u qaybiyo 6.5 maxaa soo baxay marka waa 6 aan 7 is value way kiil had u dhaaf وكل هذه كحيله امدي كل ما في غير تطور كل هذه تطور كره يا مركا ما حين نراها هذا كو يوتو مركا كو يوتو و حين لو ليغي هي وا كو لبا صدح افر شان ليه يتطور ليه ما ليه وقت 8
weli baan ku sii daray wax kale la mid ah B50 bila mid percentile kontoladna wala mid sabana marka saddexas weesleeg iyo en han ku sii socono percentile ka 22 bay liga doonayaa marka maxaa percentile ka boosigiisa maxaa lagu heli jiray waxaan ku heli jiray qaydina ka divide by position ka anaa percentile ka maxay 22 wa k wa 25 divide by boqol times n wa 2000 plus 1 n to 24 that's the number k waxaan la hadlaynaa markaa intaas waxa la leeyahay xagaashan iyo tan qayb waa xagaashan shan tan qayb waa 4 wa 1 by 4 into h labada isu geey 30 xagan ayaga markaa ki horeen oo ayaga horeen 1 by 40 plus 1 by 4 times 30 wa 3.25 maxaa isku mid yihiin q1 bay isku mid yihiin halkaan waxa inaga soo baxay markaa wa 3.25 wa third ka aan force value ka afraad iyo muxuu ku dhacaya x3 marka percentile ka 22 haddaba ugu xino leegi marka hore position kan dooleen imkayno helo muxuu noogu dhacay ki 3 koow 2 3 ki 3 waa 5 ki 3 waa 5 ki afraadna waa 6 tii labadoodu isu geeyay marka waa 5 plus 6 divided by 2. Warka isu geeyay 12 divided by 2. Waa 5.5. Waa yi. Percentile ka 22 muxuu la mid yahay? Q1 buu la mid yahay. Sabab waa isku mid. Waxa inoo soo laynaga doonayaa hadaba interquartile range ka waxa la yiraahdo. Interquartile range is difference between upper quartile and lower quartile. Waa farqa u dhexeeya rubuca sare iyo rubuca hoose. Rubuca sare markaa meh Q3 baan u baahanahay. Q3 baan soo baxay. Q3 9 baan soo baxay. Waa difference between Q3 and Q1. Q3 sagaal baan soo baxay. Minus Q1 waa ka tan baan soo baxay. 5.5 baan soo baxay. Then sagal ka charno 5.5 in ka charno halkan oo ama hana waasha gaasina bistid was 3.5 ay no soo haray 3.5 ay no soo haray halka waxaan ku baranay dhaatada in loo kala jibin karo qaybo quartiles ku afar qaybo isla bi kala jibinayaan deciles kuna 10 qaybo isla bi kala jibinayaan percentiles kuna boqol qaybo bi kala jibinayaan waxa la wixii deciles tusaalaha saad biya tusa idin kaga fila percentile ka sida aan u raadinay un baa percentile ka dhan loo raadinay b1 b2 b3 sample loo raadinayo en kuwan kan la yagana q1 iyo q2 iyo q3 na waa kaas waxaan baatadii waxa loo kala jibinayaa inta positions baa loo kala jibinayaa wala dhisi dhex kaliya baatadii waxa way en iska soo akhriya markaas intaan xisadan ma garanayo sayi xisadii xigta ku kulmi doono waxaan idinka tagayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.